wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo maalmihii la soo dhaafay howlo shaqo u joogay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbada Hoose ayaa booqday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Jubbaland waxaana wasaaradda ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland Maxamed Nuur Cali wasiirku xigeenka wasaaradda iyo howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha ugu horeyntii wasiirka ayaa u kuurgalay habsami u socodka wasaaradda asagoo booqday xafiisyada kala duwan ee shaqooyinka looga hayo bulshada Soomaaliyeed inta kadib wasiir Xasan Xuseen Maxamed ayaa shir gudoomiyay kulanka wasaaradda xanaanada xoolaha dawlad goboleedka Jubbaland wasiirka ayaa ka mahad celiyay sida diiran ee loo soo dhaweeyay waxa uuna bogaadiyay shaqooyinka ay hayso wasaaradda xanaanada xoolaha mahad oo dhan Ilaahay Qafuur Raxiimka oo koonka ugu abuuray oo arsaaqay ay sugnaatay ka bacdi waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jubbaland ugu horeeyo wasiirkooda wasiirku xigeenka agaasimaha iyo agaasimo waaxidada ee shaqaalaha dhamaantood sidii quruxda badneed oo maalmihii aan ku sugnayn caasimada ku meel gaarka ee Kismaayo loo soo dhaweeyay iyo dadaalada quruxda badan ee ka socda wasaaradda intaba waa bogaadina alxamdulilaahi rabbil caalamiin aan leenahay ilaahayna waxaan weydiinaynaa inuu noo siyaadiyo insha Allah taala sida aad ogtihiinba safarkeena mid qarsoon ma ahayn waxaana la joogay rag badan oo wasaaradda ka tirsan oo wasiirka iyo wasiirka xigeenka iyo agaasimaha safarkeena wuxuu ku saabsanaa mashaariic dalkan horumarkiisa looga shaqeynayo shaladii hore aan ka hadlay dalkan laba dhibaato baa ka jirto inta kale waa wax laga gudbi karo dhibaato waa argagixiso niman qawaariij ah oo qoorta meelo kale oo adduunyada inay waxyaabo aanan qurux badnayn oo diin iyo midna aan ku salaysaneen inay soo minguriyeen la yimid Soomaaliya ka bacdina isku dayay in dadka Soomaaliyeed ay ku xukumaan xukunkaas aan diin iyo sharci midna aanan waafaqsaneen oo baalmarsan hatta sharciga gaalada diinta gaalada isticmaalta hasta oo kaliito waxay tahay midna la fahansaneen dhibaatadaas ayda markay dhacday dhibaatadaas aydana waxay sababtay dhibaatada labaad oo aan ka sheekeynay dadku inay dhibtoodaan oo xoolihii ay dhaqan waayaan oo beerahooda ay falan waayaan oo ay wax soo saari waayaan oo dhibaato badan ay ku dhacdo sharaftoodii karaamadooda ay baaba'do marka dhalinyarooy intaas markaan leeyahay dadka maanta dalka wax u soo bartay oo dhalinyarada oo technicalka rag maanta iyo odayaasha ee hor fadhiyo waxa laga rabaa sidii dalka lagu badbaadin lahaa badbaadada dalka qayb inaad ka noqotaan oo aad ku dadaashaan waxaad la socotaan dalka rag badan oo idinka ila mid ah oo 20 jir ah qaar jaamacad dhameeyay dugsi sare dhameeyay ayaa jihaadka afka hore ka joogo qawaariijta la dirooy meel fofo kula dirro idinkana waxa la rabaa meelihii qawaariijta laga xoreeyay qalankii iyo qoraalka ay haystaan inaad ku shaqeysaan daawadii gaarsiisaan xololeydii aad gaartaan dadkii dhibaatada ba'an oo lagu hayay 10 sano la soo dhaafay baadda maalin walba la hortaagnaa inaad bedelka ugu bedeshaan talaal iyo si xoolahooda usii horumarsan lahaa inaad ugu bedeshaan leedinka rabaa insha Allah taala waana rajaynaa rag badan oo aan u jeedo shaqooyinka wanaagsan oo ay horey u qabanayeen ayadoo dhibaato dalka ay ka jirto dalka xorooweyna waaba ka sii daranta insha Allah taala annaka waa idin sheegnay insha Allah wasaaradda mashaariic badan ay wadaa ilaahay idinkii mid ka hadda la furay maan kuwa kale oo ka sii badanna way wadaa ragii ka shaqeyn lahaa oo ka faa'iideysan lahaa ummadda Soomaaliyeed oo qayb aad ka tihiin waay waxaan rajaynaynaa insha Allah berisamaadkii sidii lagu aqoon jiray wasaaraddan inay noqoto wasaaraddan waxay ahayd wasaarad laf dhabar u ah ummadda Soomaaliyeed insha Allah taala sidii hore u shaqeyn jirtay si ka balaaran inay u shaqeysaan rajaynaynaa qaybaheeda balaaran haday noqoto qaybta dhirta iyo daaqa qaybaha wasaaradda ugu weyn ay ka mid ahayd maadaama dalkan hadda aad ogtiin oo waxyaabaha inta badan laga hadlayo ay yihiin dhinaca environment-ga iyo in qaybtaasna waxaan rajaynaynaa wasiirow si gooniya shaqadeeda aad loo qabto dadka Soomaaliyeed la wacyi geliyo siday ayaga naftooda u abuuran lahaayeen geedahooda ka bacdi si ay ugu nastaan insha Allah taala tan kala qaybta caafimaadka hadda shaqo dadaal badan ay wada ayadana insha Allah taala ilaahay waxaan weydiinaynaa in dadaalkan ugu wada guuleeyo aad iyo aad u mahadsantihiin annaka salaan iyo booqasho iyo kalgacayl aan ugu nimid waxaan rajaynaynaa insha Allah qaranka in loo shaqeeyo aadan u mahadsantihiin Idriis Maxamed Xasan warbaahinta Koonfur Galbeed Kismaayo.